ololaha doorashada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay iyadoona xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wariyaheena Maslax Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa arrimahaas uga waramay wariyaheena Nuruddin Xasan Ibraahim. Nuruddin Shardi, waad mahadsan tahay Nuruddin Shardi. Imanka magaalada Baydhabo waxaa ka socda olola doorasho taa ku dhawaad ay ku tartami doonaan 7 musharax, waxaana iminka magaalada Baydhabo markaad fiiriso ay ku sheegayaan bulshaweynta magaalada Baydhabo ku sugan taariikhihii la milaawaanka ee soo maray ururadii kala duwan ay ku dagaalmay magaalada Baydhabo. waxaana laga absi qabaa in doorashadan ay ka dhigi doonin warra, waxayna sheegayaan bulshaweynta magaalada Baydhabo hadalaynta iminka ka jirto iyo dagaal shacabka dareen ahaan markaad la sheekaysato iyo siyaasiyiinta waxay ku sheegayaan in faragelinta waddo dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda nabad iyo nolol la magacaabay iminka si wanaagsan looga taageeray in guud ahaanba gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. waxaana loogu jira banaanbaxa kala duwan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka dhici doonin magaalada Baydhabo, taasoo lagu soo horjeedo xukuumadda nabad iyo nolol. waa gartay marka ma wax xiisada oo magaalada ka taagan oo hadda muuqda ayaa jira oo magaalada Baydhabo ka taagan. haa, sidaan horeykii ugu sheegay, xiisadaha magaalada Baydhabo iminka ka taagan waxaa yahay xiisad dagaal. qol walba waxay haystaa PCO waxaa sameysanayaan xiiso dagaal si taariikhdii Axmed Midoobe ee ku qabsaday magaalada Kismaayo ee Koran Bare ilal dagaalkaasi ka dhex maray ayaa lagu shakiisan yahay in magaalada Baydhabo iyagana ka qarxa oo taariikh ahaan loo fiiriyo dhinacyadii dagaalihii soo maray dalka. wariye Masrax Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa oo taleefanka ugu waramayay wariyaheena Nuruddin Xasan Ibraahim. Nuruddin Shardi, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Mahad Mutawakkil ayaa warkan faahfaahinaya. qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay tiyaatarka qaranka iyo qaybo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ku yaalo. mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaana maanta ka qayb galaya barnaamijkaas iyagoona soo waday qaar ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose ee xamar. xubnaha maanta ka qayb gala waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax, xogiyaha gobolka Banaadir, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti. mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn kula hadlay warbaahinta gudaha tiyaatarka qaranka ee Muqdisho, waxayna ay sheegeen in xilligan ay ka qayb galayaan guud ahaan ololaha barnaamijka isxilqaan qaybaha kala duwan ee ka socdo. Basma Caamir Shakeeti ayaa ku boorisay dhallinyarada ku dhaqan 17 degmee ee gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan, ayna sheegtay xilligan in muhiim ay tahay in dalkooda dib u dhistaan. sidaad u jeedaan baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inaan maalin walba u taagannahay gobolka Banaadir u taagan yahay inuu isku soo xilqaamo barnaamijka isxilqaan oo ah in lagu dhiso dalka dhan. maamulka gobolka Banaadir maanta sidaad u jeedaan dhallinyaradii gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda inay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka geystaan ay maalin walbana ee u calaamadeeyay gudoomiyihii dhallinyarada degmo walbana ee maalin walba ay ka imaanayaan 100 dhallinyaro ah wixii dhiman inay dhammaystiraan. aad iyo aadaan diyaar ugu nahay haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay inaan wax badan ka qabanno isxilqaan oo gobolka Banaadir loogu qabanayo meel walbo dowladda xarumaha dowladda isxilqaan lagu dhisaayana inaan door libaaxaan ka qaadano. maamulka gobolka Banaadir waa horjoogayaal u nahay annaga gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ugu sarreyso, diyaarna u nahay inaan dalkan ku dhisno si isxilqaan ah. madaxweynaha baaqiisana aan ka jawaabno. bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan fursadan qaaliga ah aan mar walba aan la heli doonin. xarumaha dowladda la dayactirayana waa xarumihii loogu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. qof kasta muwaadin Soomaaliyeedna xaq loogu leeyahay inuu geysto kaalintiisa oo ka geysto haddii hal bulkeeti aa ku soo saa'idisid. xataa beri waxaa laga yaabaa inaad ku intifaacdid dalka adaa iska leh, dowladdana adaa iska leh. sidoo kale maanta waxaa ka qayb galay dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo dhowaan ka imaaday dalka Koonfur Afrika, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
برامج كيس حلقان وأولاد الدوين الدولد وهجامين السكول هروح حسيدا سير مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا مدني محمد عبد الله محمد فرماج ودافوري برامج كيس حلقان قرشها برامج كيس حلقان وجدد سوحي التها إن لغول السقار كميدا قوبها تاريقية الدلك كويالا قارهان مقالة عاصمة داي مقدشو يكميتاي تياتر كقرنك استاديو مقدشو يميلكالي وزير كحجينكا أمنيجا دولدا فدرالكا سوماليا يا كقيب جلشير لوجا هلا يوكو هرتجا وحيا باقرحة وريهنا جامع كديا يا وركن النهاية مذاحك سعطة وزارة أمنيجا حكومة فدرالكا سوماليا يا كقيب جشي شير لوجا هلا يباهي السوماليا أي كقبتو كهرتجا والحاقرحة سي أي أفلسو واجباتك كسارن إن أي بربرسو مينوينكا ولكا إيو والحاقرحة ما دام الدولد الصومالية أي قيب كتهاي دولدها صحيحي هشيسك أطاوة إيو عقبضها كهرتاغن إن لغردقو صومالية ميلك مدح بنان مينوينكا إيو والحاقرحة شركة أولوسو قبقبيين مقالة جنيفا إدالك إزويزرلان أيا وحاكا قيب قلي وزيركو حيغينكا وزارة دا أمنيقا عبد الناصر سعيد موسي او اها مدحدا وفديقة صوماليا إيا سفيركة صوماليا إي إزويزرلان فاضمو عبد الله محمد إيو وفديكا لأ أو كسعوديه هاي الدمينوينكا إيو والحاها قرحا إي سيما إي صوماليا وحاسيدو كالي كسو قيب قلي شركة دولد الدنينيا إن إي وحكا قبطان صوماليا إيو هاي دو عالمي أهسيدا نذرلان فيلان يوروبيان يونيون كندا نوروي UNDP UNMAS إيو كوكالي iyadoo shirar gooni gooni ah lala yeeshay hay'adaha kala ah UNMAS UNDP ITF iyo DDG wasiirku xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse wuxuu ka sheegay shirkaasi si loo gaaro in Soomaaliya noqoto meel ka madax banaan miinooyinka sanadka 2022 in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha miina saarka dalka ay ka hayaan hay'adaha caalamiga sidoo kale wuxuu sheegay in wasiirka amniga gudaha ay geyn doonaan baarlamaanka sharciiga miinasaarka dalka Soomaaliya iyo kan hay'adda Sima iyo in sidoo kale la caawiyo dadka ku waxyeeloobay qaraxyada miinooyinka iyo walxaha qarxa shir looga hadlayo danaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu ka socdaa Jamhuuriyadda Turkiga اسماعيل احمد محمد اسماعيل تركي ايا وركان فافاهينيا وحا مالنتي لباد كسعون ايا مغالدة اسطنبول اي دالك تركيغا شير لغو حوجين ايا حريركا اي وداغان صوماليا ايا تركيغا كاس او اي سوقبان قابسي هاي ادى باريغا افريكا او قابلسن هور مارنتا ايا باريستا علميغا شيركا وحاكا غيب غالي اكو حيغانكا مدحوينها تركيغا فؤاد اكتر وحانا صوماليا كومتال ايا مسولين او كميديا هاي وزيركا قرشانتا مالغشيغا ايا هور مارنتا دغالها مدن جمال محمد حسن ايا قبركا لدوان shirkan oo socda maalintii labaad waxa kala qowrada ka qayb galaysa ay uga hadlayaan dhowr qodob oo ay ka mid tahay xiriirka Turkiga iyo Afrika dhinacyada iskaashiga tacliinta in la abuuro jabi saaxiibtinimo ee mustaqbalka u horseedaya danaha shucuubta Afrika iyo kan dalka Turkiga guud ahaan gaar ahaan waxa shirkaasi diirada lagu saaraya danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Turkiga oo ah laba dal oo ay ka dhaxeeyso saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan xarakada al-shabaab ayaa soo bandhigay askar ay sheegeen in ay isku soo dhiibeen ciidamada xarakada al-shabaab Nuruddin Xasan Ibrahim Nuruddin Sharda ayaa warkan faahfaahinaya xarakada shabaab ayaa bartooda internetka waxay ku baafiyeen in laba askari oo ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya oo ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen ciidanka dawladda Soomaaliya in ay isku dhiibeen waxayna baahiyeen sawirro askartaasi sida shabaabku ay barahooda internetka ay ku baahiyeen waxayna sheegeen in askartan ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana ay isku dhiibeen xarakada Al-Shabaab sida ay ku baahiyeen barahooda internetka iyadoona sheegeen askartan ay ka tirsanaayeen ciidanka dawladda ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si rasmi ah looma cadeyn karo askartan ay barahooda internetka sawiradooda ay ku baahiyeen Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay isku dhiibeen saacadii la soo dhaafay halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka codsada caalamka in ay kala shaqeeyaan gacan gelinta dadkii ku lugta lahaa dilkii lagu qarajiyay wariye Jamal Qashoqji oo ahaa saxaafi mucaarad ah oo u dhashay waddanka Saudi Arabia
madaxweyne Erdogan oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Buenos Aires ee waddanka Argentina ayaa waxa uu sheegay in ay Turkiga ka go'an tahay sidii uu cadaalad u heli lahaa saxufigii la qarijiyay ee Jamal Qashoqji. Jamal Qashoqji ayaa 2 Oktoobar ee sanadkan lagu dhex dilay qunsuliyadda Saudi Arabia ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana dilkiisa la sheegay inuu ka dambeeyay amaba lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa Maxamed bin Salman oo ah dhaxalsugaha boqortooyada Saudi Arabia. Geesta kale waxa uu madaxweyne Erdogan ku eedeeyay boqortooyada Saudi Arabia in aysan dacwadoogaha guud ee waddanka Turkiga aysan kala shaqaynaynin cadeymaha la xiriira dadka ka dambeeya dilka wariye Jamal Qashoqji. Warkii aad kala socoteen duhurnimadan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho qeyrtan dhegeysanaysay, xilligan waa naga inta. Kalkal Specialisti Hospital dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay ninka xididdiisii taranka qaadi xiran yahay cudurkii xanaba baan hal degdeg u hayaa Allah cudurkan anigu way xayirayo muddo dheer awlaadiyaga xiray dhaqtar xalin kara xanuunkan Xasan oo bal ii sheeg xagee baan ka helayaa Kalkal Specialisti Hospital dhaqtar u leh xirfado sare u xil saaran dumarka xudunta agteedow laysar suri xanuun li unugyada xirxiran fura ilaahay idinka xaalkaad